ti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenu xuquuqul insaanka iyo xal u helidda caddaaladda etyaal fariin ka hadlaysa adeegga sharci ee ay bixiso wasaarada caaaau xarunta wasaarada cadaalada jamhuuriyada somalilan iyadoo ka duulaysaa adeegga xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeer beegti ah oo waafaqsan diinta islaamka laba la talin sharci saddex gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta iyadoo xarintu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada isla markaana kugu xidi doonta laamaha cadaalada ee dacwadaadu khusayso dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka hargeysa burco laascaanood iyo ceeri gaabo waxaanad xarumaha kala xidhiidrhi kartaa goobaha magaalada hargeysa xaafadda daami ee galbeedka dukaanka indhacase burco shacabka oo u dhow iskuulka sheekh yuusuf al kownayn laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee laascaanood ceeri gaabo jidka soddonka oo u dhow dugsiga sare ee shaafici dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidi kartaa lambarka gaaban ee ah sagaal laba br todobaadka dhegeystayaal barnaamijkeen xuquuqulinsaanka iyo marnoherida cadaalada waxaa marti iigu ah maxamed boqor axmed iimaan oo ah gudoomiyaha xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka muroodijeex gaar ahaan magaalada hargeysa degmada gacnibaax إيوه عاقل أحمد عبد حسين أو كم دا حير بيك تدا حرون تحل انت خلافاتك إيه مغالا دا حير كيسا قدومي محمد قدومي بلوهر بحيو حد نغاسي سا حرون تن إيوه وحاد قبطان إيوه وحيابي دين قبصونا إيه حداري دي غاسي يو وار كوبان حرون تحل خلافاتك مغالا دا حير كيسا حرون تي خلافاتك بلشود وا حرون كا شغيسا حل انت خلافاتك مدنيك اه بلشود سوق الهر دح sidoo kale xaruntu waxay khilaafaadka u xalisaa hab dhaqan ah islamarkaana waafaqsan diinteena islaamka xaruntu waxay noo joogta guddi xeerbeegti ah oo ka kooban culimo cuqaal iyo haween adeegyada xaruntu ay bixiso runtii waa waxaan bixinaa saddex adeeg ayaan bixinnaa adeega koowaad waxa weyaa xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hab dhaqan ah oo waafaqsan diinteena islaamka la talin sharci ayaan siynaa sidoo kale oo legal advice ah gudbinta iyo kaalmeynta dacwadaha ciqaabta ah iyadoo xaruntu kaa kaalmeynayso inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku haboon dacwadaada caqil axmed intaa maxaad ku dari lahayd uu sheegay maxamed intaa uu guddoomiyuhu sheegay waxaan ku dari lahaa xaruntan waa xarun harta ufuran dadka inta badan danyartaabay ufuranta qoysas badan oo aa markii hore awoodi jirin inay maxaakamadaha kiisaskooda galaan ayaa inta badan maxaakama ayaa meeshan a ufuranto waa xarun xallisa khilaafaadka qoysaska iyo inta badan u badan tah waxaa kaloo ku jiraa waxyaabaha kale imkadaa dadku isku qabsadaan amba hagbadahoo kalea ama haftada oo kale taasina way ku jirtaa marka adeega fiican o walahi dadku aad iyo aad ay ugu qabeen ayaa imika adeegeydu bixisaa waana xarun dee maanta aan lacagna lagaa qaadin adduunna lagaa qaadin ilaa xitaa dallooyaraa fadhiya oo bilaas lagugu siinaya waa xarun dee uma ummaddu u baahnayd qoysas badan oo maanta maxayda khilaafkoodu aada u badnaa ayaan aada iyo aada u xallinaa

waxaa kale oo noo raaca land disbute ah oo dhulka dee dadka isku haysta sidoo kale waxaa noo raaca adeegyada kufsiga wixii ka dhaca dee gobolka oo dhan ka dhaca waxaa kaleoo noo raaca ma ogtahay dhaxalka iyo de waxyaalaha dhaxalka soo hoos gala iyo waxaa kaleo noo raaca dhaawaca labada qof ee dhaawaca isku geysta iyo dewa gacanta iskulatagay wax soo kala gaahaan adeegyadaasoo dhan man m markaa xalinaa hadinta mxuahaye dhibaatada qoyska galo intee inlebadxaliseen tira ahaan oo qoyska ah oo aad ka gar qaadeen sanadkii dhawaa waxaan kagarnaqnay o na soo galay kiisaska <laughs> na soo galay waxay ahaayeen laba boqol iyo afariy labaatan kiis <laughs> oo family dispute ah ayaa na soo galay sidoo kale land dispute waxaa na soogalay koob i toban kiis baana soogalay kubsiga waxaa na soo galay koobiy soddon baa na soogalay sidoo kale waxaa kaloo na soo galay dhaxalka oo kale saddex kiis baan ka garnaqnay dadka gacanta ay iskuula tayeen oo dee soo kala gaadhay laba ilabaatan dhaawac oo ayaa na soo galay oona xalinay marka tirada guud waa imisa marka dhaawaca iyo kufsiga iyo muxu ahaaye n dhibaatada qoyska iyo dhulka kulli aad iska wada darto imisay noqonayaan markaa tira ahaan dadka aada ku xaliseen xarunta ad keentee waxaan kualinay dhaawaa

nnidhaahnaa bal raggaa dee kolay dulqaad ah oo maa w iyguade mas-uulkii reerka he culeyska waxaanu saarnaa xagga ragga ilahayna wuu noo fududeeya aada iyo aad ban maa maa ugu kalsoon nahoy maanta waxaan iana m maadaama ummadiina aadu shaqeynaysaan de cadaaladna aada ku shaqeynaysaan ilaahay dartiina aadushaqeynaysaan ilaahay wuu noo fududeeya o si fiican bay noogu dhammaataa marka walai wa caqabad horta intaau sii weynna inta badanna galma kulanta doiy maxamed bal waxaad sharxaad iga ka bixisaa dacwadihii idinsoo galay ee xarunta soo galay intii aada xaliseen intii aad tala sharci siiseen iyo intii aad xalin kari weydeen aad iska gudbiseen aa u gudbiseen dhinaca maxkabadaha runtii horta siaan horeba kugu sheegay sahraay saddex boqoliyo labaiyi toban kaise baana soo galay saddexdii boqoliy lbay tobanka kaise haddaanu kala qaadqaado waxaanu xalinay shan iyo lixdan case baan xaruntan ku xalinay sidoo kale waxaan gudbinay boqol iyo afar iyo soddon case ayaan gudbinay oo aan xalin kari weynay oo maxkamad aanu gudbinay waxaan la talin sharci siinay boqol iyo saddex iyo toban case ayaan iyagana sidoo kale la talin sharci siinay oo aan dee ku siday ku haboon tahay aan usheegnay ode siday waxyihiin oo dee aan isku soo dhadhoweynay ilamed

annaguna dee inta badan waxaanu saarnaa sidii aanu uga <laughs> joojin lahayn in qoyskaasi umaxaakamad galo uu saa ku burburo marka qoy inta badan kiisaska anu xalin kar weynay ee aanu maxeyday gudbina waxay u badan yahiin kuwa dumarka oo gabadha ad ku adkaysato inay warqadii qaadanayso waa dhinaca qoyska inta badan u badan yihiin dacwadaasi waxa kale oo jirta dacwado kaleo iyaguna maxeaday ah kuwa dhulka oo kale

intooda badan da si sharciyiiy waxbaana usoo kala maran oo taamarankeedu iyadanaa inta badan waanu xalin kari weynaa yadana waxaan gudbinaa wasaaradda waxaan gudbinaa maxkamadaha marka kiisaskaanu gudbina noocaasa ubadanyaa gudoomiye maxamed dhinaca kufsiga ma jiraa kiisasaad xalliseen oo kale ama kuwaad xalin kari weydaen oo dhinaca maxkamadaha ada u gudbisaan horta kufsi waxaana soo galay runtii koobiyi soddon kiis baana soo galay koob iyi soddonka kiis waaba kufsiya wax xarunta laguma xalin karo o waxa weeyaan de criminal wey markuu kriminal yahayna dee kiiskaasu de waan toos baan isku dhaafinaa waa dembi weey oo dee toos baan isku dhaafinaayo waxaan u gudbinaa markaa maxkamadda marka kusdankia kiisana soo galayb waan gudbin maxkamaddaan ugudbi caqil axmed maxamed wuxuu sheegay in kiiska loo gudbiyey maxkamadaha toos kufsiga ah idinku caaqilnimadii iyo dhexdhexaadnimadii xirbeegtinimadii miyaala idinkadid wad xallin kari weyde horta saare kiiskan kubsiga inta badan waxa ka yaala dembi weyn marigii daahir riyaale madaxweynaha ka hadalka cuqaashu waxaa loogu qabtay shir weyn baa lagu qabtay hotelkan ambasador go-aan baana laga soo saaray inaan caaqil dambe aanu kubsi maxa ka xalin xal ka gaain caaqilka lagu arkay isagoo xal ka gaadayana ay xadig noqoto marka horta anaku cuqaal ahaan waxaanu ka taaganahy meel halkaas oo maanta kubsiga dalkeena taagan inuu caaqilka xal ka gaado go-aan baanu ka soo saarnay tiibaan adda maanta xarunta taaloo maanta anagu marka xarunta saasoo kale noogu timaado d kuma gaarnhiqi karno laakiin intaanu caawinno qofka ayaan gudbna alaamaha amniga gudoomiye maxamed xaruntan xalinta khilaafaadka ee degmada gaclibaah maxay faa-iido u leedahay bulshada ku dhaqan caasimaddahargesa saaraayi runtii faa-iidooyinka xarunta xalinta khilaafaadka magaalada hargeysa haddaan wax kaaga taataabto runtii waxaanu siinaa faaiidooyinka bixinta adeeg cadaaladeed oo bilaash ah ka garnaqida dacwadaha madaniga ah wakhti kooban ilaalinta xogta dhibannaha ah ama dacwoodaha meel ku haboon dumarka iyo ciyaalka tacadiyada ku ay ku dhaceen la talin sharci oo bilaash ah iyo dhexdhexaadnimo imed maadkudarilayinmaamtafaaiido badan ba uleedah maanta dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii danyartahaayo dhanhaka atafadeynbala وحنا مش <applause> تعلم ما ترطل عج يد وح لا جدوني يا مشرو أرتبه ويا راقف كا ما تعلم كان يمر يلا لكن ما تدوم حكاية تجلى أرتجاء يا وح وقرن يا بل العج بيكون قنصة مركا فائدة القرى هرتوله ده ما تقول مدي وانت تغير تهيد وح كيس كا ما تقول يلا وحيسنا والله حلني وح دولا كجب حياة مشرتو ده فائدة كفي عنا مشرتو وكم بين محادين برشدو سوت شيدين لهيد كتوم يا محمد وحنا سوت شيدين له حرون تنو حرون تبرعات كوجش غينسة xaruntu waa xarun si shaqaale hufan oo daacaday kuu joogaan oo jajabanoo de hawshaada markiiba de ku hirgelinaya xaruntu waxa weyaan waa xarun ka kooban shaqaale hufanoo de kuu joogo dearimahaaga aad la timaadidna kaa caawinayo de sidook waxaa noo jooga inan social wegoo dumarka awoodi waaye xitaa inay tagaan moogta maxkamadda dhaweeya loo kareeyayo dhaweeyaa la siiyaa marka waxaan bulshada ku boorinku wadiyaya inay xarunta de nasoo booqdaan ay noo yimaadaan ciddii wax ka cabanasa naga warhayso anguna wauqaban karmoaqaamintaa u gudoomiyu sheegumaanaa sii xoojin lahay oo xarunta waxaan dadweynaha u ogeysanaynaa maanta meel bilaa lacagaad haysataan meelaan karas idinka baxayn baad haysataan waxaan idinku boorinaynaa cid kasta oo maanta khilaaf soo dhexgalo حرطة إذا إني مادن لبر كذي وحيد ولا ندم حيد حرطة عياب ده لو هو عيا وعن كبرنا دوينا هنا إذا كسر لي ردانه ما أنت حكت هذه يو حاجي أو كو أسطران هذا حرطة كهلسة وحد دون كعب بحيانا ما شو أتبدم هتسنتين قدومي محمد بقر أحمد إيمان oo ah gudoomiyaha xarunta xarunta khilaafaadka ee magaalada hargeysa gaar ahaan degmada gacalibaax iyo caaqil axmed cabdi xuseen oo kamid ah xirbeegtida xarunta xarunta khilaafaadka barnaamijkeenii xuquuqul insaanka iyo marhelada cadaaladana intaas ayaan kusoo koobi doonaa